مسؤولين تورو سياسيات كرتشو أي كهلا حالة الضلكة قارهنا حسك سديد يتبان كمية لودي أرجروبة يوم دين عامان كا شقاقون كقبلة قار كتشرا ضد بدة كل انتي يا حالة الأسعانات وحي حكومة وجو باقين إن أي حالة صح حالة هتشرا سلو جودي أرجروبة دورشة الضلكة كدعاء وقان كورو سياسيات كرتشو وربعين تقول هذا مكان ده هرجيسة يا وحال كاسيكا هلا يحبنا كلا نجي يديري موجي عبد الرشيد محمد حاجي توسرة عبد السبت نور أبسيه كواسيو هلا كاسي كقال لي حالة دهن وحنا يراهدين aan ugu horeyn umad waxaan ugu baaqaynaa in Ilaahay subhanahu wa ta'ala macaasida inta iska ilaaliyaan Ilaahay toobad keenan marka xigta umad waxaan la qaranimada oo ah wixii leen ugu yaqaanaynaa ilaashanaynaa ilaashanno bulshada waxa ka dhaxay ugu weyni marka islaamnimada laga imaado waa calanka iyo dalka ay diinta ay wada wadaagaan waa qaranimada inuu ilaashanno qodobka aan ugu ka hadlayaa waxa weeye marka maanu ugu dambeeyay saala socoteen waxay nagu soo yarabtay shiralka ka dhacay بريقة يا بطبا، وكبدوا مكادير موتين حوارس وير كردي، مدو أسبوع جوده هنا يكون من ثلاث فرد نيران، لبام مرة يلا بام مرة، سدادرت نصائح من هكذا نقصو تشيدين تلوين نيران ذاك صابسنا، يترى نود اللي مسؤولين ته نجاو جينا نحاول كويرين، بدا ساوقتهين نيران دش معايا خميسة، مع ما فصح أيو جبدينه يختي ذيده، لكن وختي شوكتا واحد تكان هذي تشير مع ما لفصح اللي معايا خميسة. aan ugu baaqaynaa marka dhalinyarada koow horta marka hore inaan naftiina halaagin shay walaa qabanaysaana inaanu wax gala uun ku eegin aan noqone dabad waxbay dishaa waa khatar inaan ka taxadirtaan meelaha badaha badda la calaamadiyay ee xarku ay ku xireen ha u qaadan xarkada meeshii saga xidhan dhar lagu wareeyay waa xarka caadi ah loogu talagalay calaamii seeraha in badda laga galo bal taa ku xisaabtama masuuliyiinta gobolka jooga oo ugu horeeyay maayirku oo noo gree team sameeyay ah bad qusayaal badna xayaal dadka badbaadiyay hawl adag haya shaqow aanu ka hayaa magaalada iyo barbaro guud ahaan waan ugu hambalyeynaa laakiin waxaan ugu darnaa hawshaad haysaa waxa way wadida qayb ka dhiman ma dhameystiranto team ka ku qoran badda waxaan soo jeedinaynaa rajahan in laga dhigo team 4 ka saac ku qoran badda maadaama khatarta badu ay soo badatay محوها مالنتا نحور كنا إتهاي مالنتا ستيد يتوما كمي مالنتا سوا مالنتا إن بلاد نخمارا نيوي مالنتا سي وحين الدوني نا إنا ندبو يرنا قنو وحي كهر ريي إي بلوس ومراي سي عندالي يرادا يدا يرتا يدد كواوين وحبان عقورين قارنا آني مقلب وحبا بلنا تاريخ وحقيا شاكنو مالنتا نمالن وحاوي ummad jamhuuriyadda Soomaaliland xijir iyo dhig ugu sugan waa maalin mahadnaqeed weeyey ee sabal maalintani maxaynu ku helay dalkana muxuu ahaa wadanka waxa ka tirin jiray oo mid uu ka ahaa wadanka jamhuuriyadda Soomaaliland waa wadanka ibneenu geynabay ahaa hasa ahaatay waxaynu ka dhaxalay gumeysi madow oo leh dil oo leh xarig leh oo leh isirsooc leh oo leh isaa xumagay leh oo leh baabuurka aanaa u qalma oo leh dadka aqoonyahanka wax garadka cidda magaca leh kala cidda kala soo kacsana silsilada isugu xiro laayale oo meel ka soo jamhuuriyadda Soomaaliland ka mid ah iyo Soomaaliya caasimadda xamar ka mid ah lagu leeyinayo laga sinaaba maanta jirtay taasi ayaa la soo maray maalin loogu timid ma aha raaxa iyo fadhi waa maalin kulul wey ninkii garanaya garan waxa dhacay oo kamid ahaa dadkii caynka markay ahaayeen dilka iyo dhibka ay soo mareen iyo bando joogta ah oo gelinka hore laga siiyo 3 saacadood oo qura ay dunyada u baxaan inta kale umada xaafadaha ku xareysanaato dhibka kadib waxa ka dhidhiyay oo hawshaasi qaanta la galay oo faraha in gumeysiga naga dul qaadaan u kacay ururkeeni SNM maalintii soo galay magaalada Burco iyo maalintii soo galay magaalada Hargeysa Hargeysa waxay ahayd ninkii garanaya garan maalintaasi dadku waxa uu ahaa had ay harsadaan madaficda kala duwan ee la isku qaraaco iyo rasaasta nooc doontaba haatee ayaa ummadda har u ahaa maalinta inta ka hadhayna waxay tegayeen geed deerle waxa kaga daba tegaysay
diyaara damaanad inoo taala meesha oo hanbadayna si hanba raacinaysay dadku markay laamida ka talaabayaan rasaas ayaa lagu raacinayay bir magaalada meel lahayn oo ay ka gaameen lahayn isirbaabin bay ahayd dad baa gaar loo xasuuqayay ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu dagaalannaba tii alla waa inaga saaray maalinta waxay ka dhigan tahay maalin ilaahay loo shukri noqo maalin balaayo laga maydhan weeyey maalin calankeennu xoog kula soo noqonay weeyey markaa waxay nooga dhigan tahay maalintani maalin balaayonu ka maydhannay ee waxa xusid mudan maalintaasi inaynu ilaahay ku aasina maahe inaynu ilaahay ugu shukri noqno weeyey waxa ilaahay na siiyey calankaa tawxiid ku qoran yahay inagu ma doorana waa inaloo dooray ilaahay bay noo dooray waxaase in yar aan dooniya ku baraarujiyo dhallinyarada iyo daayarta calanka jamhuuriyadda soomaaliya u ciyaaraysaa horta marka hore waad mahadsantihiin marka labaadna waxaan leeyahay qaabkaad u dabaaldegaysaan dadkiina wax weydiiya culimmada waxgaradka aqoonyahanka iyo dadka wax kala garanaya haddii aa idinku jaal idinka sugan yahay cidda madbacadaha daabacasan iyagana kelmad baanan doonaa dhallinyarada waxaan leeyahay ninka qacantiisa soo galo calan tawxiid ku qoran yahay laba shay baa kugu waajiba inaanan miisi ku durtumin waa diinteenu miisi raalli kama ahaa waa calaamaadka naarta lagu galo waxaa kaloo ka mid ah inaanad ku siinaysan oonad xumaan diinta ka baxsan aadan ula tegin waayo kitaab waxaad ku haysaa calankii tawxiid ku qornaa ayaad gacanta ku haysaa laba laaba in laga dheeraada la doonayaa oo marka ilaah loo shukri naqaya waxa weeye in xumaanta laga dheeraado oo hablaha dumarku marka la ciyaarayana ay kala baxaan aad u dhinacooga ha ku ciyaaraan inama dhinacooga ha u ciyaaraan waxaan leeyahay qolyaha madbacadaha waniyow haddii wax la daabacayo ka dhalinyarta iyo dadka u gelaya iyaga 18km iyo 26 junka uga lagu qorayo waa in lagu qoro iyagoo bilaa tawxiid ah markaa mara markay tahay si doonaa laga yeeli karaa eese markuu tawxiid ku qoran yahay xaqdhowr badan ilaalo badan ayay u baahan tahay daayartuna ma fahmayso ee ninka daabacaa dembigaa iskale war hala ilaaliyo umadda hala dhowro diinta muxuu aha hala dhowro saad la socotaan kulley ururka rajo waa urur ka tirsan ururada somalilan ee 10 urura ee u soo baxay doorashooyinka ururada ee inagu soo foodle sidaa awgeed markastina waa urur la dareena ama markasti la socda dareenka bulshada oo waxa weeye rajo magaciisu waxa weeye urur ka yimiday bulshada weeye saas baa markasti haddii noqoto guddoomiyaha iyo haddii noqoto mas-uuliyiinta ururka mar walba waxa weeyaan ka hadlaan dareenka bulshada iyo nabadgelyada guud ee dalka maalintaa moogtahay waxa weeyaan u diyaargarowgeeda moogtahay waxa weeye aynu ku darno asluub iyo ictiraam in moogtahay waxa weeye dadka moogtahay waxa weeyaan la wacyigeliyay mas-uuliyiinta waxa weeyaan gobollada iyo degmooyinka khaasatan maayaradu in waxa weeyaan dadka isku soo baxaya intii moogtahay iyadoon aan la gaadhin moogtahay waxa weeyaan 18kii may aan la gaadhin aanu arkayna moogtahay waxa weeyaan waxyaabaha moogtahay waxa weeyaan dariiqyada iyo moogtahay waxa weeyaan meelaha fagaarayaal isku yimaada inay dadka ka wacyigeliyaan oo ay dadka u sheegaan moogtahay waxa weeye sida moogtahay waxa weeyaan loo xusayo iyo moogtahay waxa weeyaan asluubta iyo ixtiraamka in la ilaaliyo horta taas waxa weeyaan ka rajaahan waxaanu faraynaa mas-uuliyiinta gobollada iyo moogtahay degmooyinka khaasatan magaalooyinka waaweyn sad la socotaan wadanku moogtahay waxa weeyaan hadda waxaa ku jiraa moogtahay waxa weeyaan xaalad moogtahay waxa weeyaan dagaal buu ku jiraa ama xaalad waxa weeyaan kulley wuxuu ku jiraa moogtahay waxa weeye nabadgelyo dara ayaa ka jirta meelo ka mida dalka inta ay somalilan jirtay waa markii ugu horreysay waxa weeye halkaa ay gaadho in gobollo ka mida dalka moogtahay waxa weeyaan hadda sidaa laascaanood oo kale ay waxa weeyaan gacanta somalilan ay ka maqan tahay taasina waxa weeye waa wax u yaalla moogtahay waxa weye wax dadka reer somalilan oo dhan waa dhaawac soo gaadhay weye dhaawac soo gaadhay xukuumadda maaha gobolka moogtahay waxa weeyaan awdal waxaa ka dhacay dil baa ka dhacay waxa weeyaan magaalo la wiicado allahu naxariiste khadan maxamed caynaashe allahu naxariisto oo weliba ilaa hadda moogtahay waxa weeye midkiisa uu talaajid ku jiro ehelkii iyo qaraabadii iyo waxa weeyaan qoyska waanu ka tacsiyadinaynaa khadan macalin deeqbusha t v hargeysa